waxa uu faalqoraha sheekadan Axmed Ciise Guutaale ku bilaabay digmadiisa Qorqor Lafta Gareen iyo Cumar Finish Midkood ayaan maalin la qadayay. Waa August 2020, waa maalmihii uu bilowday yooyotanka iyo muranka la xidhiidha doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka. Maadaama aan qiyaasayay in ay yar tahay fursadda lagu heli karo qof caynkaas ah weliba xilli qado, miis iyo meel xiran, waxaan dhowr su'aalood ku buuxsiiyey ka hor intaan cuntada la soo dhigin. Salaan iyo kaftan kadib waxaan ku iri, mudane hadallo waaweyn oo uusan siyaasi, sariig iyo xishood ku jiraan ka sheegi karin meel fagaaro ah ayaa dhowr mar ka dhawaajisay. Sidaas daraaddeed, marka uu ku dhaliilo ama uu kula soo xiriiro qof aan ogeyn xaalka aad ku sugan tahay, marka aad sidaas u hadlayso, ilaa heer intee la eg ayaad dhisataa. Maadaama aan waxba laga duubin, lagana qorin, si kal iyo laab ah oo uu qosol goosahiisa muujiya ku jiro, ayuu iigu jawaabay. Waxa uu yidhi, Guutaale, laba adduun ayaan kala joognaa. Adduunka aad joogtaan waan naqaannaa, balse adinku adduunka aan joogno ma taqaanaan. Mana qiimeyn kartaan ilaa aad ka timaadaan. Bal qiyaas, ninka madaxweynenimo iyo xil raadiyey ee sida kaliya ay uu ku heli karo ay noqotay in uu hoos galo madaxweynaha waddanka iyo kooxdiisa xilka haysa ee ballan iyo shuruud lala galay aqbalay, isaga oo aan haysan kara doorashana lagu taageeray xilka uu raadiyey, weliba si aan lablaab lahayn ee haddana la doortay. Maalinkii uu madaxweynuhu u baahdana laga tuuri karo kursiga, xoolihii iyo xoogii lagu soo saarana ay weli jiraan. Sida qormada Guutaale ka muuqata, waxaa intaa loogu sii daray oo lagu yiri, war wax aanan ogeyn ayaad ka hadashaan, Guutaale. Bal dhegayso, waxa uu ku leeyahay, sida aan raba iigu dhig ama xilka iska dhig, haddii aad isku dhejisana ogow, adiga oo ceebaysan ayaad ka digi doontaay. Lix qof oo aan wada soconnay iyo anigaba dhego iyo indho ayaa naga soo haray. Qadadii oo lasoo dhigana qabowga mukayfka ayaa ku dhacay, oo marka uu hadalka dhammaynayo ee uu idmayo in la qadiyo waa barafowday. Yaxyax ayaa igu dhacay, isla hadal kaligay ah iyo su'aalo ku saabsan maxaad u raasatay calool xumadan ayaa igashay. Waxaan halkaas ka fahmay in duruufaha siyaasadeed ee maanta jira iyo xukuumadda madaxweyne farmaajo ay laaleen dhammaan kala doorashadii dadka siyaasadda, ayna soo reebeen oo keliya hal qiyaar oo ah ila jir si aad u jirto, iyaga oo horor iyo cabsi gelisa jiritaanka siyaasiinta. Duruufaha siyaasadeed iyo habka xukunka ee ay raacday xukuumaddii qeyre oo keliya ma laalin qiyaarka siyaasiinta, hayeeshe waxay abuureen soo ifbax siyaasadeed oo dhibkiisa leh, kaas oo ah inay samaysmeen dabaqado siyaasadeed oo isu xukuma siday u kala xoog badan yihiin, iyadoo laga faa'iideysanayo saboolka siyaasadda ama la soo dhaweysanayo siyaasiyiin si xukunka iyo kursiga ay u joogaan ku bedelanaya wax walba oo madaxda ka sarraysa ay rabto, xitaa haddii ay ugu kacayso qiimo sare, sida in si xun loo adeegsado awoodda dowladda ama lagu fuliyo jawrfal iyo xadgudub. Qoraagu wuxuu akhristihiisa su'aalayaa, ma isweydiisay sababta aysan mowqof iyo aragti midna uga lahayn doorashada 2021 siyaasiyiinta kale ah, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Qorqor, madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne Lafta Gareen iyo gudoomiye Cumar Finish, isla markaana aanay ula hadli karin dadweynaha ay matalaan, hayeeshe ay dhinaca kale hay'aamka u haystaan madaxweyne Farmaajo oo uu muddo xileedkiisu dhammaaday February 2021 iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Si fudud, madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ku yimaadeen doorashooyin rabshado wata oo u dhacay hab jujuub iyo xoog ku salaysan, kuwaas oo ka tegay dhimasho iyo dhaawac sanadihii 2018 iyo 2020. Labadaas doorashaba diyaarado ciidan iyo hubsida ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaas oo ka degay Baydhabo iyo Duusamareeb. Xukuumadda ayaana u adeegsatay doorashooyinka dowlad goboleedyadaas, taasina waxay suurogal ka dhigtay inay xusuustada dib ugu celiso sanadihii 1978 iyo 1988, xilligaas oo uu xukunka ciidanku isku dayay inuu awooddiisa dul dhigo kacdoonkii shacabka. Ha yeeshee, gurbaankii colaadeed ee curtay 1983 iyo 1999 ayaa horseeday inay goboladaasi ku soo duulaan caasimadda kadibna ay gooyaan salkii xukuumadda. Doorashadii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay aad uga rabshado yareed labadii hore, sababtan waxay ahayd isaga oo ah nin dabci ahaan degan isla markaana fahamsan dhaqanka beelaha gobolkaas, sida ay sheegeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Wadahadalka dhex maray Nabad iyo Nolol iyo Cali Guudlaawe oo ku saabsanaa sida uu ku noqonayo madaxweynaha bedelaya waare waxa uu ahaa mid adag. Guutaale oo ay qurmadiisa sii socoto waxa uu yiri, Guudlaawe oo muddo dheer ka shaqeynaya gobolkaas ayaa ka codsada in aad loo yareeyo adeegsiga awoodda ciidanka, isagana loo madax banneeyo la macaamilka iyo la xaajoodka beelaha deegaanka, xal u helidda gobolka Hiiraan iyo Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Sidaas awgeed, ra-iisul wasaarihii xilka laga eryay Xasan Cali Qeyre ayaa la kulmay Ugaas Xasan March 2020. Dadweynaha waxaa loo sheegay
إنه قدس الوزارة هو قدس الشهادة شرف أوغاس حسن بل سلبا حسن وحا أي قلين ودا حضل إيقا قرطن كسابسن إنه أوغاسكو أقبالو رابطانك حكومة دا دحي إيه كسا ليسن حبك أي ودس ميان هيدها الدولة كوبلاتك هرشبه لي في ألحان أوغاس حسن وا أقبالي دلبك حكومة دا لكن وحوال باقو وكوبة دشايبا كما قوليسن حد وهيليد دا أقبالها كارشك دورش داس iyadoo la fulinayo go'aan qarsoodi ah oo ku wajahan dib u qaabeynta dawlad goboleedada oo ay qaadato dawladdi farmaajo kadib shirkii baydhaba ee hannaanka doorashooyinka ee dhacay June 2018 waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo saartay saddexdi madaxweyne ee Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay gelisay xoog iyo xoolo badan taasina waa sababta uu madaxweyne farmaajo u aaminsan yahay inuu haysto 230 xildhibaan oo ka mid ah 329 xildhibaan ee baarlamaanka federaalka kuwaas oo ka kala imaanaya Soomaaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Farmaajo waxba lama aan hadda inuusan wax cod ah ka heli doonin 99 xildhibaan ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland. Aragtidaas waxaa ku dhisan qorshaha hirgelinta doorasho hal dhinac ah oo ay midooda musharaxiinta madasha badbaado qaran iyo beesha caalamku ba diidan yihiin. Sababta diidmadaas ay ku saleysan tahayna waxa weeyaan doorasho hal dhinac ah waa inay daba socod doonto doorashooyin isbabar socda. way macnaheedu tahay inay dhacaan doorashooyin isbaryaacaya oo ay natiijaduna noqon doonto madaxweynayaal badan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo rajaynaya in ay maamulaan habka ay 173 xildhibaan uga soo baxayaan goboladaas waxay isu arkaan rag gudanaya abaal loo galay oo ah in lagu caawiyey inay madax noqdaan markana waxa ay qabaan walwal iyo walaahu ku saabsan in karkaarka la weydaarin doono haddii ay yeeshaan aragti madax bannaan oo ku wajahan doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland waxa ay dabiic ahaan waayo aragnimo iyo siyaasad iyo dhaqaale ahaanba ka duwan yihiin saddexda dowlad goboleed ee kale labaduba waxa ay kala maamulaan laba dekadood oo aan ka dhicin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxa ay qaataan canshuur waxaana soo gala dakhli ay maamulaan xukuumadda dhexe sidaas awgeed waxay soo arkaan saamiley leh awood siyaasadeed oo aan looga maarmin talada dib u yagleelidda xukuumadda dhexe waan awoodada la isku dulmin madaxweynayaasha ka horreeya farmaajo waxa ay Puntland iyo Jubbaland la dhaqmi jireen hab deggan oo ka ilaalinayay culays iyo canaad ka yimaada dowladda dhexe oo sababta in ay xusuustaan balaayadii dhacda Oktoobar 1996 markii ciidanku farageliyay siyaasadda iyo maamulka waddanka Butaale waxa uu qormadiisa ku soo gunaanuday in Cali Cabdullaahi Cusub la madaxweynihii koowaad ee dowladda Hirshabeelle yiri haddii nabad iyo nolol ay hor istaagi lahayd mushinkii la iga keenay muddo xilidkaygana igu ilaalin lahayd si joogtaana ii siin lahayd inta aan xilka hayo lacaga dhowr milyan ah maanta kuma xaasiyeen oo abaal ayaan u hayn lahaa hase ahaatee madaxweynaha cusub la bedelay maxamed cabdiwaale kama degan xilka isaga oo abaal iyo ammaan u haya xukuumadda dhexe waxa uu tagay isaga oo calool xumo iyo tabasho qaba xasan cali qeyre oo waagaas ahaa ra-iisul wasaaraha idman balse aan xeerin mustaqbalkiisa siyaasadeed waare waxa uu arkaa inuu ahaa qodob dhaxaakii shirta iyo sababtii horseeday walaahowgiisa siyaasadeed ee dhacay horta Hirshabeelle wax loo dhaafay iyo wax loo reebtay ma jirto iyadoo marka saas Hirshabeelle ay u dhiig baxayso aniga shan jeer ayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ku iri haddii intaasoo mashruuc 750 milyan waxa ugu weyn ee mashruuca jidka Jowhar mashruuca jidka Jowhar markii dambe nimankii oo muxuu ahay shaqaalihii ka shaqeynay iyo turkidi iyo qadariyintii maal gelinay ay markii dambe intay aad ugu xumaadeen ay aniga ii sheegeen liirinyo intaad meeshaan joogto jidkan lama sameynayo maalin walba waxa la leeyahay waara haddaan barkidaynaa cusub jidka u kaadiya injineerada dirmay u kaadiya waara kan horta afku aan dhamayno annaga ridaynaa haddaba haddii aad isweydiiso sababta ay dani madoobe iyo farmaajo ugu jiraan bogga hore ee wadahadalka doorashooyinka ayna u aaminsan yihiin qorqor guudlaawe lafta gareed iyo cumar finish iyo ra-iisul wasaare Roble ama ay u doorbidayaan inay ku jiraan safka fila Soomaaliya si sahlan haddaan kugu jawaabo ma haystaan waxay kala doortaan si kale haddii loo dhigana waa qasban yihiin eqyaan